مدح دقاميت كا سومالي لان ايا كحوب سيبتي شقادي اي هيين وحنا اي سوبيد الان سياسيين يغو اديك سنة ياه ويرسي كلافوغينا يا شعب كا اوباحان وقت كان حادر كا اه من نمدو دا ايو دا شركو دا ان لاتكي غراد شامع غراد علي او تضبا ايو طبان سندلادوت كو ابتر صداها ايو سلدان عدق قدي او اي تيسو بلو تايم حاكا نحيا هل كي اي اي اسكو اركتكا نقضيان محايسي لدونا يان مستقبل كا سومالي لانينو قدن بايو falaqaynta waxaan ka maqnay in weerihii uu maalintii shalay ka jeediyay magaalada Hargeysa Ahmed Cismaan oo isweydiin badan bulshada galiyay warbixinteenna waxa aynu ku qodobaynaynaa isku milanka siyaasadda iyo madax dhaqameedka Soomaaliland wuxuu siibashada siyaasadda ee duubabka dhaqanka ayaa waqtigan haadirka ah ku ah filanwaa Soomaaliland gudaheeda iyadoo laga filayay isku soo dhaweyn iyo inay dadka wada jirkiisa midnimadiisa iyo nabadgelyada ilaaliyaan ayaa waxaysa soo taraaya madax dhaqameed ku baaqaya in ay qalalaasaha iyo sidoo kale xasilooni darada Soomaaliland ku sii badato Soomaaliland ta maanta iyo mucaaradada ayaana si weyn isaga khaldamay madax dhaqameedka Sultan Ahmed Cismaan cadde gudde oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland ee dhawaan galka sidoo kalena ka tirsan mustanbeedka xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo maalintii shalay ahayd lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu warbaahinta mariyay weerar fajacisa kuwaasi oo deegaamada qaar si weyn ugu fogaanayay intaasii waxa dheeraa weerar dhinaca Islaamka meel ka dhac ku ah kuwaasi oo ku sheegay deegaamada Soomaaliland qaarkood Mustar Ahmed oo marar hore dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland xadgudub ku sameeyay ayaa waxa uu ku mutaystay xarig uu kala kulmay xukuumadda madaxweyne Biixi kasi oo keenay inuu sii fogaado sidoo kalena waqtigan haadirka ah ka mid noqdo dadka mucaaradada ah iyo Soomaaliland iskaga khaldan yihiin ilo wareediyo kale oo ay warbaahinta xuquuqal helayso ayaa waxa ay sheegayaan in xiriir qoto dheeri uu ka dhaxayo garaadada bariga Sool iyo sidoo kale raxan ka mid ah madax dhaqameedka mustanbeedka uu ah xisbiga mucaaradka ah ee wadani kuwaasi oo meel uga soo wada jeeda sidii talada Soomaaliland looga saari lahaa madaxweynaha hadda talada haya ee Muuse Biixi Cabdi inkastoo aanay isku hadaf ka ahayn Soomaaliland iyo jiritaankeeda hase yeeshee labadooda danood unba waqtigan haadirka ah meel isugu yimi madax dhaqameedkan aragtida fog kale ee xiisadda magaalada Laascaan oo ta ayaa waxay heshiisyadii ay wada galeen ka mid ahaa inay meel uga soo wada jeestaan soo qaadista ciidanka qalabka sidaah ee bariga Sool kuwaasi oo codsanaya xulufada tan in la geeyo og waxay kale oo isku aragti ka yihiin in xukuumadda madaxweyne Biixi laga saaro meesha taasi oo ay dan weyn ugu jirto xisbiyada mucaaradka ah oo uu kow ka yahay xisbiga wadani dimuqraadiyadii iyo hannaankii dowladnimo ee Soomaaliland ka hana qaaday 30kii sanadood ee ugu dambeeyay ayaana sida ay iyagu doonayaan uga fikirayaan maadaama oo xukuumadda lagu doortay cod ayna ku tagi karto cod uun taasina ay ku suurto gelayso inay Soomaaliland doorasho ka qabsoonto Ahmed Cismaan ayaa waxa uu ku andacoonayay maalintii shalay ahayd isaga oo la hadlaya dad soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay oo isla xisbiga wadani ku abtirsada inay ballan qaadayaan hadday yihiin madax dhaqameedka isku aragtida ah inay nabad ka keeni doonaan xulufada bariga Sool hadii uu madaxweyne Biixi ciidanka keeno magaalada oo tani ayaa noqotay fikrad ay si weyn shacabku ula yaabeen iyada oo mucaarad iyo muxaafid midna aanu ku fikiri karin waqtigan haadirka Soomaaliland inay lumiso suhdimaheeda qaybo ka mid ah taasi oo ciidanka qalabka sida ee halkaasi ku sugan laga soo qaado dhinaca kalena xudxudashada siyaasadda ee deegaamada Soomaaliland ayaa ah shaqo muhiima oo xisbiga wadani u taala hase yeeshee madax dhaqameedka oo waqtigan xaadirka ama jarihii siyaasadda ee xisbiga kan la wareegay ayaa waxa ay u muuqataa inay meel kale la aadeen muran iyo ismaandhaaf xoogan oo ka dhaxaya hoggaanka sare ee xisbiga wadani iyo madax dhaqameed taladii cidla ka qaatay ayaana waqtigan xaadirka ah waxay keeni karaan xisbigaasi inuu lumiyo dhammaan taageerayaashii uu ku lahaa Jamhuuriyadda Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.